madaxdii ka qayb gashay munaasab waa madaxdii ka qayb gashay shirkii wada tashiga u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xubnaha dowladaha iyo xubnaha maamul goboleedyada ee dowladda federaalka qaybka ayaa xalay shirarkoodii ugu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Soo gabagabeynta shirkaasi kadib waxaa dhacday munaasabad weyn magaalada ka dhacday oo lagu soo xirayay shirkaasi. Ra-iisul Soomaaliya Xasan Cali Qeere iyo shanta maamul ee dalka ka jirta madaxdooda ku sugan Dhuusamareeb ayaa xalay kulankii ugu dambeeyey ku yeeshay magaaladaasi. Ra-iisul ayaana kulamadii ugu dambeeyey gaar-gaar la qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Mudabe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo weliba madaxweynaha Hiir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha marti gelinaya Galmudug ee Axmed Cabdi Kaari iyo Qoorqoor. Kulankaasoo kii ugu dambeeyey dhinacyada ay ku wada tashanayeen oo ku saabsan xaaladaha siyaasadeed iyo weliba in wejiga saddexaad shirka laisku soo laabto bilowga bisha Agoost ee fooda nagu soo haysa. Intaa kadib munaasabad weyn ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo lagu soo gunaanoodayay wejigii labaad ee shirka Dhuusamareeb iyadoo lagu ballamay wejiga saddexaad ee shirka oo bartamaha bisha nagu soo aadanay Agoost la gudageli doono. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qoorqoor ayaa sheegay ama munaasabadda xiritaanka hadallo kooban ka jeediyey ayaa sheegay in maamulkiisa waqti badan ay geliyeen sidii isfaham looga gaari lahaa arrimaha ugu muhiimsan ee hortabinta leh ee ku saabsan doorashooyinka ikhtilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Asagoo qaab kaftana u sheegana in ra-iisul Soomaaliya Xasan Cali Qeere uu kusii sugnaan doono magaalada Dhuusamareeb maadaama uu sheegay in ay isaragii kulamo gaargaar uu la qaadan doono maamulkiisa. Sidoo kale uu sheegay in madaxda maamul goboleedyadu ay fasixi doonaan waa haddii aysan howlo degdega lahayn ay sii joogi doonaan inta laga gaarayo wejiga saddexaad ee shirka oo lagu ballamay 10-ka hore ee bisha Agoosto. Halkaa ka sii wada gogoshii waa idiin taal, gogoshii Soomaaliyeed gurigiinay taal, madaxdii iyo mas-uuliyiintii sharafta badneed oo intaa idinku maamuustayna oo idinka aqbashayna gogoshiina inay yimaadaan oo gurigiina ku tashadaanna si gaara isugu xilqaanteene halkaa ka sii wada dardaarankii afgaaniinta iyo fanaaniinta soo bandhigeen waa la fuliyey. Dardaarankaas waa la taliyey, waa la aqbalay, waa la idinku xurmeeyey. Dad inta dhimana waa la gaarayaa guusheeda. Ilaahay idinkii kalsooni baana ku qabnaa. Mudane ra-iisul wasaare, madaxweyneyaal, martida sharafta leh soo dhowaada, waa mahadsan tihiin. Weliba waxaan rabnaa inaad gurigiina sii joogtaan, ku nagaataan. Haddaan u badagno madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaaruhu waaba nala joogaya maalmaha la hubaaye, oo reer Galmudug xiise badan u qaba caawa inta ka muujiyeene. Madaxweyneyaasha madaxweynihii howl gaaraho degdeg ay yeeshaan fasaxayna inta kale waa noo sii joogayaan. Soo saas maahan horta reer Galmudug nabadda laguma xama jirine. Dadkii u nabad jecel yihiin madaxda sharafta leh horta ma laga qaada fariintaas. Habeen dhowaan waxaan yidhi reer Galmudug warankoodii yaan bay ka tunteen. Marka qaar waxay yidhaahdeen ma waxaad ka wadaa, waa is dhiibne. Hadalkana madaxweynaha ayaa xalay ka sheegay munaasabad gunaanood u aheyd kulamadii Dhuusamareeb ka dhacay u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada lagu qabtay magaaladaasi. Markii kulamadaasi lasoo gabagabay guud ahaanna lasoo xiray shirka, ayaa dhanka kalena waxaa jiray kulamo kale oo gaargaar oo magaalada ka dhacay. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo weliba madaxweynaha kale ee Hiir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ina magaaladaasi kulamo gaargaara kula qaatay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada labada maamul. Ankor mare madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Mudabe ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa kulan gaara kula qaatay xildhibaanada iyo wasiirro ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya kuwaasoo deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Kismaayo. Xubnaha Dhuusamareeb kula kulmay Axmed Mudabe ayaa waxaa ka mid ah wasiirka xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Hilaal, kaasoo loogeyn xiise siyaasadeed aad u weyn kala dhexeysay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Mudabe. Wasiir Hilaal oo kasoo jeeda Jubbaland iyo Axmed Mudabe ayaa waxaa dhex maray dagaal aad u adag oo mid siyaasadeed ah wixii ka dambeeyey doorashadii sanadkii hore ka dhacday Kismaayo, balse sida muuqata waxaa soo idlaatay dagaalkii siyaasadeed ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Maxamuud Hilaal oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in madaxweyne farmaajo uu kala hadlay arrimo waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Mudabe uu kala hadlay arrimaha dib u heshiisiinta dedejinta dowladaha hoose ee maamulka Jubbaland iyo weliba in xal laga gaaro dhammaanba arrimaha cabashada ee ka jirta gobolkaasi Gedo.
كلن مهمة أو عن لي شيء يعني جا يقولي بنحونها مع مركز الجبل الأحمد أبي إسلام مركان وحن ديرد كوسارني أرما أي كم دهين هيرجلين تدبوشي سينتا إلا بالعريو أو أي كود قيب كان لما عم بقيبها كل الدبنة يبلشدا يقولي بح تاب الجلين تنظام كدولة ده خاص تدجنتا لما عم بعدجدا سي سلو غارسيو إلا يهير تولي يدكمين لنا حقيقيانه إن شقارها الدولة ده يقولي بحبناها كلا إمام الكبع إن سيسيمان أي كغشا قيان تبلان أي يروسي الهلال وقرا كان يكود عبا عبارتي تويتر كان تاني مركي أحمد مذابي بشي أغوص سنة كي هرو مركي ستحاد كاس وكوصة بحي دور شكر على مقالة كسماعي وحو قلاف أذك كلا الدحيي مضاح الدولة ده فدرال كصماليا قارحان مدحوينها تاسو سببته إن مام الكبع تبلان أحمد مذابي فرقلين حوغان أي كلا كلمان دولة ده تسدو كلا مام الكيسا كود هم بلغنا غوري غوبل كاسي غدو غعانت الدولة دو سو غالي أحمد مدوبة أو ميل كاستا هذا لك جيدين يا يا إذا ما علسو جيدين يا مدح الدولة دو فدرال كيا حد دو مقدا كود هم با إن أريما هسلام بلغوسو جب جبين شركة كدا عيد وص مرعب أو كل ما هو س ولقى تم دحين الفرماجو وصدها مقتل لجو حل يقلاف في كلا دحين الدولة دو فدرال كا وح حسود مدن إن دال كان وقت بدن قعت كذب إن دو سمر راب حمنا هاني كو كل ما يكنت إن قد هم بلا سوى قبل قبيب لنا عكلنا سلام الحونا هير شاب اللي محمد عبد وارع يا سلام قلاد دو سمر راب حالي وحا وكلا نقارا كل يشي وزيركة ترسان حكومة دو سماليا مدحونا هير شاب اللي محمد عبد وارع هو يقو كد قيا مقلاد دو سمر راب عاصمة دو قلمد وحو كلا كل ما وزيركة دستوركا دولة دو سماليا يوليبا وزيركة لحم دولة دو فدرال كي قيبكا كلن كان او حامد اسحوق رئيسي وكو سابسن عريمها لما يسيرك قبي قرار كالدستورك اي وليبا وزيرك وزارة الدستورك الدولة الصوماليا وشرحات كبحيد دالادا اي قرشاه لحريره عريمها الدستورك وزيرك وزارة الدستورك اي صوماليا سالح احمد شامع ياشيغين وزارة دولي اي قدو قرشاه لحريره ديبوغيس لغو سمينة اي الدستورك دالك اسلامار كان معمول قبل يديد لغو باهين دورو قيمنا كقاعدون دوران لشقين توزارة ديارك تدين كوبيريان قبي قرال خد الصور كا مدحونا هير شاب اللي محمد عبد وار يا شقين كو إنك ما ملحانا يقيبون كقاعدون دوران أرمها هلا حريرة دي بوجيس الدستور كا يين أرك تدين كوبيريان وقدم بعد نص مرة منه ولا سوق قبل قبيه كل ما ذي إشرار كي على كاسي كناعي الشباب نوحي وين رايكو قادن صليق عيدا ككينيا يكل يين قدا مقالة قارسا jagaarta ayaa eegaya xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka al-shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar culus ku qaadeen saldhig ciidamada booliska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Leeraad Yumbis ee gobolka Garissa waxana la sheegay inuu halkaas ka dhacay dagaal culus oo u dhaxay al-shabaab iyo waliba ciidamada ka tirsan booliska dalka Kenya dadka deegaanka ayaa ku waramay inay mar qura ka war heleen dhawaaq rasaas ee isku adeegsanayay labada dhinac ee ciidamada Kenya ee al-shabaab isla markaana uu jiro qasaare dhimashay dhaawaca oo ka dhashay dagaalkaas suurada gaaray labada dhinac ee dagaalamay soo kale dadka deegaanka Yumbis ee gobolka Garissa ayaa warbaahinta gudaha dalkaasi keyay waxay u sheegeen inay dareemeen cabsi ballaaran markii uu dhacay dagaalka sidoo kale dadka qaarkood ee ka agdhow saldhiga ciidamada Kenya ee isaga barakacel iyo ka baqdin qaba inay waxyeelo ka soo gaarto dagaalka mar walba halkaas ku dhex mara ciidamada booliska Kenya iyo al-shabaab oo saldhigaasi weerara al-shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarka lagu qaaday saldhiga ciidamada booliska Kenya ee deegaanka Yumbis ee gobolka Garissa iyagoo sheegay in weerarkaas ay ku dileen lix askari oo ka tirsan ciidamada booliska Kenya 10 kalena ay ku dhaawaceen saraakiisha ciidamada booliska Kenya wali wax faahfaahin ah kama bixi weerarka ee al-shabaab ku qaadeen saldhiga ciidamada deegaanka Yumbis waxaana lagu soo waramayaa in maanta ciidamada Kenya ay wadaan howlgal kala duwan deegaan ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo iyo sidoo kale deegaan ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa inta badan waxaa weerar kala duwan ka fuliya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyaga oo weerara saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanadaasi tan iyo wixii ka dambeeyay markii 2011kii ciidamada Kenya ay soo galeen gudaha Soomaaliya kuwaas oo markii dambe lagu biiriyay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee dagaalka kula jira Al-Shabaab isla markaana taageera dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goor waxaan eegi doonaa degmooyin iyo deegaano hor leh oo ka mid ah Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo wabiga fatahaadiisa uu gaaray. Waxaase ka hormari doonaa tababar ayaa lagu soo xiray ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwa qaarkoodna
دلك التركي جاي الله قاضي سدا وشجي تليها عيدا كحوج دلك الصومالية توبر كان يانا عيدا ماذا نكون قاتن حرضة توبر كلي رادو تركي صوم يكوت على مجلة المقدس مناسبتك وانا يانا لجوس حري توبر كا لسيي سراكيل سراكيل حيين يولي بقرك الشنادي جرجر اكتر سن ملتريجا فدرا او ملتريجا دولة الصومالية دو